go'aamadii shalay ka soo baxay inaannu taageerro inaannu sii xoojinno aqligu waxa la qaadanayaa oo caqli kasta laba qaato caqligii saliima baa la qaadanayaa caqligaa saliimka ay ku hadleen waayeelka beesha garxajis waanu qaadanay waanuna taakiidinaynaa waana sii xoojinaynaa laascaanood waayeelka iyo wax madax dhaqameedku waxay galaan dowlad iyadu nabad rabta bay wax la galaan oo nabadda la galaan dowlad aan nabad rabin oo iyadu aan nabad doonayn waxaanu ku taageersannahay waayeelku arkii ay soo jeediyeena ah dowladdu nabad iyadu ma ogola shacabka laascaanood waanu ka xunnahay waxa ku dhacay waanu ka tiiraayaysannahay ilaahayna waxaanu uga baryaynaa intii dhinteena ilaahay inuu naxariisto dhaawacoodana ilaahay inuu boogodhayo laascaanood argixisa ma joogto dad shacab ah oo sideenna cergaabo degan baa degan tan kale isdhaaf inuu jiro oo dowladdu maalinba ay magac af ku hadlayso warma argagixisaa xabad joojin lala gala warma argagixisaa madax dhaqameed iyo waayeel loo dira laascaanood argagixisa ma joogtee dad shacaba baa jooga dadkaa shacabkaana muuse waxaan leenahay yaan la duug waa la duugina yaan la dacaroon aad iyo aad baan uga xunnahay wixii hargeysa ka dhacaayey ee burco ka dhacaayey oo ceergaabo ka dhacaayey oo ka sii waaweyn oo laba laabmay oo saddex laabmay ayaa laascaanood ku dhacay waanu tiraayada waa la qabnaa insha allahu billaahu kariinna waa la xisaabtami doonaa anigu madaxweynaha kelmad baan odhanayaao dee madaxweyne wax meel ka sarreysa uu doonayaa maanta uu dad u laayo dee anigu garama maayo madaxweyne wax qof ka sarreeyaaba dee ma jiro laakiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa malaa wax ka sii sarreeyo madaxweynuhu aynaan inagu ogin qolada meelaha maraysa ee laleeyahay waa halmariye la socotaana annaga naba taage annagu ma taageersanin kumana raacsanin nin keligii meel maraya annagu ma taageersanin mana ka taageeri doono waxaa la sheegayay rag ciimaamada yaryar oo ciimaamada yemen la yidhaahdo sita oo doonaya inay magaca reerka ku maxaafsadaan war waxaanu leenahay soomaaliyay kuwaasu naba matelaan kuwaasu kuwa annagana matela maaha guddidii reerka matelaysay waatay shalay hadashay go'aankay qaadatay baanu sakiir oo kabiir oo la qaadanay waxaan ku boorinayaa dadweynaha kale ee beelaha somalilan dega sidaa waxa aan uga xunnahay inay ugu xumaadaan